سياسي عبد الله دهب oo ka tirsan hoggaanka sare ee xisbiga mucaaradka ee wadani oo warfidiyanka kula hadlay hoyga uu ka degan yahay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka hadlay socdaalkii madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi uu ku tagay wadanka Kenya kaasoo sababay in dowladda federaalka ee Soomaaliya ay xiriirkii diblomaasiyadeed u jarto wadanka Kenya runtii arrinta waxaan arkaa dee mudxik wax lagu qoslaan oo arkaa aana ka xumahay runtii Soomaaliya dadka Soomaaliya walaalahiin ah dhibaato culus ba haysata mid amni ba haysta mid dhaqaale haysta mid siyaasadeed ba haysta mid horumarneed ba haysta oo muddo dheerna haystay waxaa soo dhibaatay waxay u dhacayaan hoggaan xumo hoggaanka haystaa waa hoggaan had iyo jeer shaarka uu gashan yahay oo keliya eegaya ee aan eegin dadka dalka ay u dhaarteen ay canshuurtiisa qaadaan ay ku maamulaan aan eegin maxaa u wanaagsan maxaa u madax aan eegin waa dad koobay waa hoggaan koobay maskaxdiisii halkuu ka fidin lahaa ku koobay kursigiisa inuu ku ilaaliyo dana gaar ku ilaaliyo marka arrintani waxayna tusaysaa runtii Soomaaliya iyo Kenya dee waa laba dowladood oo darisa hadday xiriirka la jaray hadday isku darsanayn innaga wax inaga qusaya dee ma jirto laakiin fariintay sidaa waxa weeye Soomaaliya farmaajo in badan buu Kenya ka cabanayay oo la dad Soomaaliyeed dishay bad bay qaadatay kan bay sameysay dhibaatay ugu haysaa in badan buu ka cabanayay wax talaabo uu qaaday iyo wax uu yeelay oo aan ahayn safiirkan u yeeranayo kiisana su-aalaan weydiinaynaayo waxyaala intaas maanka maanta markuu madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland tagay halkaa waxa weeye 360 degree ayuu wareegay arrinkiisu xiriirkaanu u jarnay waanu kala qaadanay waanu kala goosanay Kenya waa cadow keerkeer dadka waxaa loo akhriyaa nacaybkaasi iyo fariintaasi waxay ku socotaa shacbiga jamhuuriyadda Soomaaliland waa diidmo uu diidan yahay jiritaanka dadkan iyo dalkan waa fariin ku socota Soomaaliland ma aha Kenya ma socoto hadduu Soomaali siduu u hadlayo siduu u sheegayo uu doonayana sidaa umu dhaqmeen gini karaakari baynu ogeen shalay markii madaxweynuhu tagay wixii ka dhacay fariin cad bay ahayd nimankani waa koox meesha waa lagu ilaaliyaa dadkan sharciya arrina u hayan midna ma jirto dhibaatooyinka haysta Soomaaliya haddaan ku yaro taabto iminka calan bay leeyihin calankani markii iminka dadku iska miyar doorsamay berigii hore waa la sitay hadda iminka dunidu markay soo furantay waxa la ogaaday qolada shayaadiinta caabuda inay calanka buluugga 5 xidigood leh inay haystaan kow waxa u baahan horta shaqo u baahan calanka inay iska bedelaan labo dastuur ma haystaan dastuurkooda axd qarmeed buu ahaa mar dambe qabiil qoraal buu ahaa qabiil qoraalkii iminka waqtigiisii baa dhacaya dastuur loo codeeyey oo qof iyo coda ma haystaan waa niman u baahan inay iyagu dastuur sameystaan oo iminka cod geliyaan codka keliya gelin karaana wax weeye 200 oday intay u yeedhaan inay yidhaahaan dastuurka u codeeya shaqada nimankan u taalaa shaqo yar maaha xiriirka Soomaaliland iyo Kenya runtii dee waxa weeye hadduu bilow yahay inkastoo soo jireen uu dhinac ka ahaa marka laga eego labada dadka Kenya shacabiga Soomaaliland xilligii gumeystihii iyo ka horba dad isku xidhan oo mataqaanaa deega aada isugu xidhan bay ahayn iminka maalin maalinta dambe uu soo roonaanayay uuna soo ladnaanayay intii dambe waxaa soo kordhay xidhiidho badan oo in la sameeyey oo diblomaasiyadu soo socotay waa ka ugu dambeyntii madaxweynuhu tagay madaxweynuhu hadduu tagayna khayr badan baa laga rajeynayaa shalayna way kulmeen madaxweynaha labada madaxweyne maanta way kulmayaan marka halka khayr badan baynu ka rajeynayna waana wanaag soo kordho dhibaato maaha hub maaha dagaal maaha ciidan maaha siday Soomaaliya u fahantay arrinku maaha arrinku waa horumarin iyo wanaag iyo walaalkood oo Soomaaliland la yidhaahdo oon dhibaato ku wadin oo weligii dheef mooye dhib aan u keenin oo dowladnimadoodii maalintii hore ku sooriyeeyey oo u geeyo yiri walaalayaal qaata oo nagu maamula oo maalintii dambena markay garan waayeen waxba iskaga garan waayeen kala soo noqday oo 5 calaacal iyo fara kala soo noqday oo aan cidna ka barin weeye dadkani siyaasi cabdillaahi dahab ayaa shacabka soomaaliland ugu baaqay inay qaataan kaarka diiwaangelinta cod bixiyayaasha si ay u doortaan xil dhibaano iyo sidoo kale mas-uuliyiin iyaga matala waxa keliya maanta ay dadku u qalab qaateen ay ku feegan yihiin waxa weeye diiwaangelintii muddada dheer la sugayey xisbiyada iyo komishinku ay diyaarinayeen ayaa suurto gashay inay
bilaabato Soomaaliland qaybteedii labaad baa iminka Hargeysa ka socota iyo saaxil. Ilaa shalay waan eegayey dadku maalintii ugu horreyseena yaro xoogo waxa dareemaysa inay daciif yaro tahay oo waa wax iska caadiya inta qalabka inamadu ay la qabsanayaan intay rakibayaan intay cabashadaasoo iska badataa. Laakiin waxaad moodaa markii dambe inay wax weyn iska bedeleen oo safafkuna aada u socdeen dadkuna aada u qaadanayay. Markaa xaaladda aynu ku jirno ay odhanaysaa diiwaangelintu runtii waa meel isdultaag u baahan. waxa weeye diiwaangelintu kumay imaan bayna cashiyata oo duxaaha wax iska markiiba suurtagal ah oo la samayn karo may ahayn. waxay qaadatay muddo dheer inaynu soo gaadhno meeshaynu iminka joogno oo biometric diiwaangelin nooceedu casri yahay oo noocan oo kale ah. hawl badan baa gashay, kharash badan baa galay, waqti badan baa galay, sharciyo badan iyo nidaam badan iyo qorsho badan baa loo sameeyey inay halkaas soo gaadho maanta ay soo gaadho. waxaanu rajeynaynaa qaybta ku xigta burca iyo iyaguna inay si fiican u hirgelayaan. waxa ugu dambeeya sanaag iyo ugu dambeeya iyagana waxaan jeclahay insha allahu inay sida ay si ka wanaagsan u dhacdo oo dadku ay kaadhka codbixintu dee waa xaqoodii inay qaataan si ay u doortaan qofkii munaasabka ahaa ee degmada u degan yahay ku mathali lahayd. xariirka wasaaradda telefishinka Star Hargeysa.